هدو مقيا اي كورن ولغي ولغي هدو مقيا لبا لو كلا قاديا ما مسافه القصر با مسوا ميل كسوكايس هدي مسافه القصر 8 كيلومتر واخ كدو اما حتى واخ كفو 8 كيلومتر اي واخ يو واخ كدرغسب هدو جيرو مدبك واخ وهي قولا واحدا وحبل السوق مايو waayo kala daynaanta tirin kan halay dhiso oo ninkii soo galaadeen oo iyadii tiran halay dhisa ninka waligi hal la doono laba cisho si socdo iyo laba cisho soo socdo waa afar cisho waa muddo dheer oo badan weeyaan lagu kalifi maayo intay la sugo markaa inantii loo dhamaayo intay sugo imika iska guursanaysa waxaan ugu guurinaya haakimka waayo waligeedii uu maqan yahay kuwan joogaana wilaayada male inta kaasi nool yuu sifadii wilaayada leeyahay kuwani wilaayada ma laha wax walaaya amale soo arki maayisi maadaama ay walaayo lahayn ki waliga ahana uu maqan yahay oo si socod iyo soo socodkiina afar cisho uu qaadanayo muddo dheerna ay tahay waxba lama sugeyn inta wala guurinay taas waa qowlan waahid hadii masafada halka ka dhawda oo inta ka sokayso sheekhu wuxuu isagu maray wala guurinaya waxba la raadsan maayo kala du maqayay allah a'lam in la soo heli doono iyo in kale iyo say wax loo doonay inanti arinteed haajadiina waa naajisa waa wax hada taagan baahidi guurku haday taaganta isagina uu maqayay waa loo guurinayaa inanti bulsho mu'tamad ku laakiin waaqil ka u sheegay umar dib masafadii ay dhawdahay waqtigi aanu badnayn diwaal la sugaya wuxuu iska dhaw yahay waxa la leeyahay ila iyo isagii idan laga helo inantii la guurin maayo hayeelay halkii sharciyi baa la yelanaya illa bi waliyin la nikaha illa bi waliyinti maanta wax adag ima jiraan oo aynu idankiisii uga tagnay hal soo way hadaba waa tan markaa halka masafada masafadu ay ka soo baxda nikaha masaf halku ka soo baxaa waa halkan hadii inantii meeshii laga kaxay oo berber la geeyo weligeedina halkan u jooga ama miyigaaba dee laga soo kaxay baadiyaha magaaladii baa la keenay xaakimkii hadii maxkamadii la geeyo weligeedina wuu maqan yahay la yiraahdo horta inta inantii lala soo baxsado oo la soo waa dambi waana dee baanadii safar aan barnaanayn si kastaba hadii xaakimkii uu meheriyo markii uu ogaado weligeedii inuu maqan yahay dee waa madhabkii madhabkii weeye waxa kale oo culimada madhabku ay sheegeen hadii aanay xaakim u teegina taxkiim ay sameeyaan mar hadii weligii maqan yahay weligii mar hadduu maqan yahay baa waxa ay sheegeen taxkiim la samayn karaa weligii xaaladda uu maqan yahay in maxkamadda la geeyo ma khasaba mise waxa la samayn karaa nin sheekha oo ma aragtay ahla intay u tagaan ayuu ay taxkiim sameynayaan oo ay oranayaan maartii kan xaakim ka dhiganayaan iyagu ay walaaladii u dhiibanaya way ku raali noqonayaan sidii labadii noogarnag lahaayo kale halkaana iyadana weliba waxay leeyahay bixuduuril xaakim iyo xaakimku ama joogmayaan u joogine taxkiimkaana way sameyn karaan marka iyagu kutubteenii hore ka hadli mayso ina lala baxsado waxay ka hadlayaan gabadh weligeedii maqan yahay haddii sidaadii wax weeyaan aanay maxkamaddii tagin ay taxkiim ka sameeyso ma waa saxaya iyadana haabaalay tiiba markaa dadan laga dhaliyay ta aynu la ka maaragtay wax weeyaan geeyin haddii halkii la geeyay markaa kutubti madhab ku deeyo inaan nikaxaasi asaxayn ka soo bixi maayo kutubti madhab nikaxaasi inaanu asaxayn dambi ha jiro laakiin nikaxaasi ma asaxayo kutubti madhab ka soo bixi mayso ilaa waxa halkiisa loogu tagaa taasi markii horta sidaa tahay imika marka wadcigu wuu ka duwan yahay wadcigii waagii hore maanta weligii telefoon baa lagula xiriiri karay haddaan telefoon lagula xiriiri karin akaantu dee iska sideedaa way noqonaysaa laakiin haddii telefoon lagula xiriiri karayo ma aha in la fadwoodo masaladii qaybatul weliga xataa iska daatan masaafade waayo weligan maqan waxa looga guuray dee idankiisii waqti dheer buu u baahan yahay laakiin maanta markii telefoonkii uu jiro
weligi in idankiisa la helaa muxuu baahan yahay laba daqiiqo ama daqiiqada ama ma aragto soo gareer maysi marka de wax weeye al fatwa tatagayru ama la yunkaru tagayru al fatwa bi tagayru zaman shayga ciladiisa haday meesha ka baxday ilaan ciladi maanta wax weeye hata masafadii dhaweyd baa la yahay la soo ee maalin iyo maartii socodii maalin soo socod ahayd laba maalmo ahay oo la yiri ma meersamaysaa dii la iska meheriyo deenin aad telefoon kula hadli karayso oo laba daqiiqo ay ku hayso ama shan daqiiqo ama lix daqiiqo ama saacad ma ka soo qaad ay ku hayso inaad idankiisii qaadato in la yiraahdo gabadhiisii way inantiisii way meersamaysaa iyadii oo idankiisii la qaadanin waa fiqdarrawiya marka waa in idankii marka la qaado oo adduun dabaadiyaha kulluunsan yahay oo marka meel laga hadlaa aanay jirin laba sii socod iyo laba soo socodadii la sheegay loo baahanayo xaaladda iyada ah masaa'ishii marka halkan waa la keenay oo way imanaysaa ma ku dhibanay fahamka ereyo badan oo luqadda ingiriisiga ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hortaagan tahay macmiil si aad taasi u xalliso adeega aqoonmaal waxaad ka helaysaa barnaamijka ereyga maanta Word of the Day kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisa lagu sharaxayo bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guuleyso abaalmarin qaali ah ereyga maanta waa fursada kobcinta kaydka ereyadaada luqadda ingiriisiga si aad u isticmaasho qor ereyga word una dir 150